mudane abdirahmaan shidab ila maayirkii hore magaalada boorama isla markaasina siyaasi rugcadaaya ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani maayir hore abdirahmaan shidab ila ayaa hoyga uu ka degayay magaalada boorama ku booqday murashaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ambassador maxamed cali cabdi waxaana uu goobtaasi uu kaga dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee wadani maanta waa maalin weyn muddo badan oo aanu xisbiga qalbiga iyo laabtaba kala soo shaqaynaynay waxa la gaaray waqtigii isbeddelka socda ee la raaci lahaa oo aan mowqifkaygana ku caddayn lahaa inaan taageero buuxda heel hoo maal muruq intaba aan ku taageeri lahaa xisbiga wadani kana mid noqon lahaa horeba waan uga mid ahaa laakiin maanta waxaan u caddaynayaa dadka inaan ahay isbeddel doonka hadduu awal hoos u yaalina inaan kor u qaadayo oo aan gaadhsiinayo maqaamka ugu sarreeya oo ah inaan ka noqdo horgalayaasha ugu horreeya ama dadka ugu horreeya isbeddelka raba inuu waddanka ka dhaco madaxweyne ku-xigeenkan gurigiisa ku booqday in badan oo hore waanu is arki jirnay laakiin maanta waxaan mooral ahaan iyo maskax ahaan iyo muruq ahaan iyo maal ahaanba inaan garab istaagno la shaqayno xisbiga ka mid noqonno dadaallo ayaan ummadda u caddaynayaa cid kasta oo isbeddelka jecella waxaan leenahay ka soo qayb gala isbeddelka waxaa kalena murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah wadani ambassador maxamed cali oo cabdi ayaa soo dhaweeyey maayirkii hore magaalada boorama mudane abdiraxmaan shidabile maanta maalin arbaca bisha sitembar sanad tahay 18 waxaa guriga igu soo booqday cabdiraxmaan shide wuxuu ahaan jiray maayarkii hore ee magaalada boorama waa nin siyaasi ah waa nin aragtidiisu ay fog tahay waa nin meesha uu siyaasadda ku jiro wax tari kara markhaatigaa waan furaya in badan baan aqaanay muddona waan ku dadaalanay inuu xooggiisa iyo xoolihiisa iyo maskaxdiisaba geliyo isbeddelka ka socda dalka waan ku faraxsanahay waan soo dhoweynayaa aqbalaada u aqbalay inuu xisbiga ka mid noqdo waxaan leenahay maayar hore cabdiraxmaan soo dhowow waa qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa xisbi weeyaan xisbi wadayn lama kala laha maanta adiga maanta yimiday ee maanta caddeyn maanta imaanshahaagaasi ma aha mid cusub laakiin waxaad ka mid tahay uun xisbiga madaxdiisa ayaad ka mid tahay aad iyo aad baan kugu soo dhoweynayaa insha allah guul ayaan ku rajaynanay cabdirasaaq cumar micadowliyo telefishinka CBA boorama maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121